isagoo si bareer ah u dilay marxuum cumar xasan macalin. Dembigaas oo ka dhacay waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya oo isgoyska ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ku dilay ruux ganacsade ahaa Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilka geystay ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaana Nuur uu dilay Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ahaa nin ganacsi ku lahaa isgoyska ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida uu sharaxayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute: Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 42682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen 29 jir ah ku dhashay Gaalkacyo ka tirsan saldhigga Booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii 6-aad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhageysatay maxkamaddu qiraalka eedaysana Nuur Daahir Geedi uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin, marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo la jooga marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo marxuumkuna uu ka diiday kadibna si xanaaq leh uu uga tagay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga. Eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay 2 xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Marka ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda cadeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha, marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis 42682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.